لخاتيرتن او مالميهو قدن بيهو كسوغنا مغالا دهار جيسي عاسمة ده سومالي لان ايا وحاي كفوليان قلينة بلايشا او ان سومالي لان هورو لوغو سومينين قلينة داسي او هورو لوغو دونن چري دل كدب ديسا لخاتيرتن انتي ايو كسوغنا يهن مغالا دهار جيسا وحاي قلينة كلدوان او بلايشا كفوليان اسبتالة ده كلا اه هر الاسبتال رويل هسبتال اسلامانتو جمعانا وحاي كفوليان هرجيسا انترناشنال هسبتال تلفيشا كي ستار تي في او ساكا بوغدي هسبتال كا هرجيسا انترناشنال او اي كسعوني سي ساكا قالينا داسي بلاشكا اي اي فنينيين دخاتي تكسعوتا دلالكا هندية يدلالكا سوتا جيماراتك عرب ايا وحان وكلوكلو ني قالينا دا اي سمينيين دخاتي ارتاسي لارينكس او وويس بوكس and the trachea or windpipe. Everything else has been completely removed. Mashallah, God has been kind, and we have removed everything, and he's okay. He should do very well now with just some tablets to keep the thyroid down. So God is kind. Thank you all. markii qalinadaasi bilaashka ee dhakhaatiirta ka socda wadamada India iyo suutaga Imaaraadka Carab ay fulinayeen waxa nooga warbixiyay qaar kamida dhakhaatiirtii fulinayay qalinadaasi kala duwan. We've all come here on behalf of MedStar UAE, and we are here to do a camp in association with the hospitals in Hargeisa, like Hargeisa International Hospital, like Royal Hospital and Herer Hospital. So what we've been doing is we've been doing a series of operations as well as outpatients here in Hargeisa in Somaliland. We're very happy to bring in many years of experience of operating in India as well as in UAE to this country. We've also been we've decided that as we do private work in parallel, we will also do work to help the country. And which better way to help a country than to begin with the military? So today we are going to do one or two operations, and I'd like to say that we are very pleased that it's not... I learned that in entire Somaliland, not even a single patient is receiving a joint replacement, like knee replacement or hip replacement, and there is no expertise to do scopy, that is arthroscopy for shoulder or the knee joints. I've seen more than 100 patients in the last 4 or 5 days with knee arthritis and ligamentous issues. We are very glad via MedStar to come and provide this high-end, very specialized surgery in future, and we are trying to organize the equipments and the prosthesis that is needed to save the Somali people with osteoarthritis. I'm here to serve Somaliland, and I'm glad that we are doing good for the people of this country, and we are ready to serve and do more service to the country. gabagabadii mid ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliland oo horkacayay dhakhaatiirtaasi ka kala socota wadamada India iyo suutaga Imaaraadka Carabta ayaa ka warbixiyay qalinadaasi bilaashka ah ee loogu deeqay muwaadiniinta Soomaaliland ee u dhashay ee aan awoodin inay iska bixiyaan lacagta dhakhaatiirta ee dalka dibadiisa loogu qaadayo. Isagoo muwaadinkaasi horkacayay dhakhaatiirtaasi ka socota dalka dibadiisa, waxa uu mahad celiyay dhakhaatiirtaasi la socota iyo sidoo kale isbitaalada kala duwan ee qalinadaasi lagu sameeyay. Tiga dhakhtarada nooga yimid Dubai iyo India, waxaan kaloo u mahadcelinayaa in hospitalkan international hospital ee Laraada Hargeysa ku yaala. Nimankan waxay nooga yimaadeen Dubai, waa nimankan waxa weeye, waa nimankan waa celebrity weeye, waa dhakhtarada caalamka, caalamka oo dhan bay meel walba kasoo daweeyaan, TV-yada kusoo baxaan caalamka, waa niman madaxda adduunka oo dhan daweeya, xaggan bay nooga yimaadeen si ay waxay noogu qabtaan. ilaa 70 qof bay arkeen oo dad masaakiin oo fuqaraa, dadkii way duweyeen, qaarkood way qaleen. Marka aad iyo aad baan ugu mahadcelina international hospitalna aad baan ugu mahadcelina ayaka hawshan amaanta waxa weye 3 qof oo lagu qalay wax weye dee bilaash bay noogu qaleen oo facilityga noo siiyeen. Dakhtaraduna aad bay u mahadsanyihin Dubai noogamid iyo India. Xamse Jaamac Xuseen Xamse Wuwu Star TV Hargeysa.